xisbiga mucaaradka ee u cidaya xukuumadda Soomaaliland waxa uu ku eedeeyay inay u soo direen xisbigooda dad ay sheegeen inaanay awood u lahayn ka go'aan qaadashada arrimaha doorashooyinka isbarkan ee Soomaaliland ku soo foole waa golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland barasaabkii hore ee shan gobol oo ka mid ah Soomaaliland mudane maxamuud cali saaleban ramaax waqti xaadirkan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee u cida oo maanta shir jiraayid ku qabtay gudaha magaalada hargeysa ayaa si adag waxa ugu eedeeyay xukuumadda inay u soo direen xisbigooda dad aanay ka go'in arrinta doorashooyinka ee Soomaaliland ku soo foole mudane maxamuud cali saaleban ramaax waxa uu sheegay in xisbigooda uu shirweyne qaran ay qabsan doonaan haddii aanay doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu aanay ku qabsamin waqtigii loo asteeyey mudane maxamuud cali saaleban ramaax sidoo kalena waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye isagoo sidoo kalena baaq u diray siyaasiyiinta iyo taageerayaasha xisbigaasi kulmiye wixii guryaha hoostooda la iska yidhi haddii aan runta laga sheegaynin dee la isaga jawaabo ayaa imanaysa waxa weeyaan waxa uu sabab ahaa kala kaca aanu ku kala kacnay shirkii lixlixdii xubnood ee xisbiyada qaranku ay soo xuleen oo weliba odayeynteeda uu lahaa xisbigan u cid uu lahaa oo wadanina uu soo qanciyey kulmiye isagaa kala keeyey marka sababta uu ku kala kiciyeyna iyagaa lahaa hadday cididiidan tahay labada xusbi ee mucaaridkii ma diidana doorasho in la qabto diyaarna way u yihiin saacad walbana way u taagan yihiin shirka waanu isla aqbala halka iyagu dala kale ay sheegayaan xaqiiqada ayaanu sheegi doonaa kuwaasi taasi oo keentay hadalka ka soo yeelay guddoomiyaha iyaga ee ah hadday qabsoomi weydo doorasho say nooga go-antay baanu idiin sheegaynaa waxaanu qaban doonaa waxa la qaban doonaa shir qaran waanu ku raacsannahay waxa weeyaan inay qabsoonto doorashadu way naga go-an tahay labada xisbi ee mucaaridkiina keenaday soo dhigteen dan baa noogu jirta dan baa xisbiyada ugu jirta dan baa qaranka ugu jirta laakiin xildhibaanada 28-ka ee fadhiyay hadday kulmiye isku qanciyeen majoritygi waa innaga yaan doorasho qabsoomin aan haddana ummaddii jaawareerin oo xisbiyada qaranka aan ku soo jeedin oo shacabka ay ku soo jeedeen uma suurtoobayso inta yaqaanaan ba waan naqaanaa hadalkana maalin walba waanu qaban doonaa xaqiiqada iyo wixii laysku yidhi faqa laysku yidhi oo aan fiicnayn shirarka mar haddaan wax lasoo wada saarin oo aan war saxaafadeed lasoo wada saaraya ahayn maaha ummadayidii diilada laga dilo iyo cid aan eed lahayn in eed la saaro eeddaa waxay iska leh xisbiga kulmiye ayaa iska leh haddii ay qabsoomi weydo doorashaduna waa naga mowqif go-aan haddaan nahay xisbiga wacud guddoomiyaha iyagu taa u ku dhawaaqay ayaanu kula soconaa ummaddana ku wargelinaynaa wixii xanta laysku yidhi oo dhanna banaankaanu keeni doonaa laakiin maanta maaha maxamuud cali saaleban ramaax isagoo weli hadalkiisa sii wata waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey maayarka magaalada hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid sorteeko oo uu sheegay in awood buuxda aanu lahayn in maayarku uu ka raro madaxtooyada soomaaliland iyo xarunta labada gole ee wakiilada iyo guurtida halka ay wakhti xaadirkan ku yaallaan marka qofku garan waayo shaqada uu xil saaran yahay waa maayarka hargeysa iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid a xukuumadda musabixi soo dhisay waxa halkan uu ka hadlayay maalin dhoweed maayarku isagoo excuse doonaya wax ummadda oo dhammi isweydiinayso oo ku taagan ayaa wuxuu yidhi golaha guurtidaanu raraynaa golaha waxaanu raraynaa awoodda xagu ka keenay wax ku raray miyaanu maayar magaalo ahayn codsigu xaguu ka yimi madaxweynaha soo qoray guddoomiyaha guurtida yidhi meesha way nagu yartay naga bedel dhul noo doon ma baarlamankaa soo codsaday ma guddidiina shaqadaynta qaranka ayaa soo saartay oo tidhi magaaladii waa la ballaarinayaayo mise qabyaalad baa looga jeedaa midna halkeer baa loo rarayaa maxaa loo qaybinayaa ummadda waxaa leeyahay maayarka way dayacan tahay shaqadaadi cabdifataax xasan xuseen xared kalsan tv hargeysa